kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xindaab sportska oo goraan oo kale aad ka daawataan goobjoog t v xarunta dhexe ee magaalada muqdisho sidaa la socotaan baa alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka xindaabka sportska wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha dalka natiijooyinka iyo waxyaalihii ugu waaweynaa laga diiwaangeliyey garoomada kala duwan ee dalka haddaba inta badan maanta waxaan ku falanqayn doonaa horyaalka soomaaliya oo lasoo afmeeray maalintii shalay waxaana 19 sano kadib ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee degada waa sidee natiijooyinkii ugu dambeeyey todobaadkan laga ciyaaray horyaalka dalka maxaa laga bartay kulamadii ugu dambeeyey waa sidee ku qaaday kooxda kubadda cagta degada sanadkan horyaalka soomaaliya 2016-2017 tartan kubadda cagta degmooyinka oo la filayo in maalinta beri uu ka furmo caasimada muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise badan ayaan idinkuga hayaa barnaamijka xindaabka sportska marka hore kusoo dhawaada kale daawadayaal is-arag wanaagsan intaan u gudagelin barnaamijka xintaabka sportska sidaad u jeedaan studiyaha maanta waxaa igula sugan marti aada u qiimo badan oo dhanka sportska wax ka qora soo ciyaaray wax badanna ka og ciyaaraha dalka marka la eego aan ka hormaro kabtankii hore ee xulka gobolka banaadir iyo kooxda kubadda cagta jenyo iyo hegan aana qoraa dhanka ciyaaraha ee aadan axmed sheekh galab wanaagsan marka hore galab wanaagsan qalinle dhammaan goobjooga goobjoog t v oo ku dhowaa barnaamijka ay aada umasaa yunis galab wanaagsan marka hore soo dhawow galab la mid sidoo kale maxamed xuseen qalin leh aadaan ugu dhawaad t v-ga goobjoog iyo goobjoog media group aad ayay u mahadsan yihiin labada marto qiimaha badanba sidaa la socotaan aadan gabio waa kabtankii hore ee gobolka banaadir wuxuuna usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta hegan waana qoraa dhanka ciyaaraha oo wax badanna kala socda horyaalka soomaaliyana sanadkan wax badan ka qoray saadaaliyeyna in kooxda kubadda cagta dekada ay sanadkan qaadayso horyaalka soomaaliya yunisna kama dhaco isagana waa qoraa oo dhanka ciyaaraha wax badanna kala socda arrimaha sportska dalka daawadayaal sidaa la socotaan ba todobaadkan waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka dalka waxaana 19 sano kadib ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee dekada laakiin waxaa la ciyaaray kulamo kaleoo xiise badan waxaan booqanay kulamadii todobaadkan la ciyaaray gaar ahaan kooxaha kubadda cagta hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta hegan balaan daawano mar hore warbixintan kasoo baxday ciyaartaas iyo ciyaartooda natiijooyinka kasoo baxday iyo sidoo ahaa garoonka banaadir stadium kooxda kubadda cagta hegan ayaa guul kusoo xirtay horyaalka soomaaliya 2016-2017 iyadoo 3 gool iyo 2 ku garaacday dhigada gaadiidka qaybta hore kulankan ayaa lagu kala baxay 1-0 oo ay ku hogaaminayeen kooxda hegan waxaana goolka u daafuray laacibkooda hogaamiye jibriil xasan fariid qaybta labaad dheesha kooxda kubadda cagta gaadiidka waxaa kaarka casaanka ka qaatay cabdikariin axmed maxamed oo nambarka 26aad u qaatay isagoo khalad ku galay mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta hegan kubadda uu kasoo shaqeeyey kabtan jibriil xasan fariid waxaa shabaqa ku riday saabir axmed siyaad isagoo ciyaarta ka dhigay 2-0 inay ku hogaamiyaan kooxda hegan kooxda kubadda cagta hegan ayaa dhalisay goolkeeda 3aad ciyaarta waxaana gool xirfadeysan shabaqa ku riday mar kale laacibkooda khadka dhexe ugu ciyaaray lagu magacaabo mahad muxudiin xaaji mahadyare ciyaartooyda waxaa leeyahay shaqo wacana qabateen walow nasiibka uu meesha iska yahayo 10 kooxaa tartanta hal koox un degada horyaalku guuleysta walow kaalin labaad kaalin saddexaad kaalin afraad lagu tartamaya laakiin horyaalka muhiimaddiisu waxay ahaa kaalinta koowaad waxaan ku guuleysatay naadiga degada waxaan ciyaartooyda kula dardaarimnaa don't give up sanadka dambe insha allah taageereen waxaan dhihinaa ay soo diyaarin doonaa insha allah weji cusub iyo kooxdii hegan oo aa ku barateen guulaheeda inaan dib usoo celin insha allah runtii waxaan jecelnaa sanadka dambe inaan wax kasoo bedeli doono dulyakran qaladaadkeena waxay adigi kulamada naloo soo badiyey kulamo oo aan soo badin aan naloo soo badiyey oo xun oo adiga aan isdheen oo business isdheen aan naloo soo bashay runtii waxaan jecelnaa dulyakra qaladaas inaan bedeli doono sanad soo socdo dulyakra qaladaas runtii waa koox kasta inaan kalafoon jeclahay koox yar iyo koox weyn bal inaan kalafoon jeclahay walow aan kulamada ugu horreeya horyaalkii aan ka maqnaa ganax ugu maqnaa 4 kulan ugu horreysay adiga 6 kulan kooxda aan ciyaaray taageerayaashu waa mahadsiin aan leeyahay markaas waqtigooda noo suraayeen waayo taageerayaashu la-aanta intaan somaan gaarilen guusha aan gaarayna waqti kastana waxaa muhiimaddeeda waxaa iskale taageerayaasha aan ugu mahadcelinaya wiilasha uu hogaamiyey macalin trey ee gaadiidka ayaa sameeyey dadaalo dhowr ah kooxda kubadda cagta gaadiidka waxay 2 gool ugu mahad celinaysaa xidigeeda kale ah farxaan maxamed axmed oo nambarka 11aad u xirta iyo xidigeeda lagu magacaabo cabdisaq xasan axmed
waxayna labada xidig ka midiin xidigaha ugu daadyar ee ka qayb galay xagaagan xulalka Soomaaliya 2016-2017. Kulankan waxaa dhexdhexaaday ka garsoore Xamse Xaaji Cabdi, canaayaha kuwaad kulanku waxa waa Cumar Cabdiqaadir Cartan, halka canaayaha labaad kulanku waa Murid Raaga Xuseen, waxaana garsooraha afraad kulanku waa garsoore Cabdisamad Xuseen Ciga. Ciyaartoydu way dadaaleen, bandhig fiican ay sameeyeen ciyaarta, natiijadu waxay ku dhamaatay, waa dareemi kartaa 3-2 ku dhamaatay. Hard game buu ahaa oo lasla challenge gareynayay. Marka it was good game, I think just in it high. And dhamaad inkastoo san iyo maalinteedii haddana the same time maxaa islaahay wax badan ciyaartoydu way qabteen maasha Allah. Ciyaartoydeedii waa maasantiina la boqolkiiba dadaalkii iyo horumarka aad sameeyeen, bandhig aad sameeyeen, waa kaga mahal celinaya shaqada la shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah midan imi ka badan isla qaban doona haddii la wada golaado. Taageerashana waxaan leenahay ku maasantii taageeradiina. Run ahaantii bahda isboortiga dhan waxaan la wada maasantii ka qaybgalkiina daawashadiina ciyaaraha. Taageer la'aan isboortiga dhan ma yeelanahay. Haddaba kulankan xaqiiqooyinkii laga diiwaangeliyey maxaa ka mid ahaa? Kabtan Jibriil Xasan Fariid ayaa kooxda gaadiidka ka dhaliyay xeereedkan labadii kulan uu wajahay 2 gool, isagoo guud ahaan horeelka Soomaaliya ka dhaliyay 11 gool xilciyareedka 2016-2017. Kooxaha Hegni gaadiidka ayaa gebi ahaan ka hor 3 kulan ugu dambeysay horeelka iska fasaxay xidigaha ajaanibta oo qaarkood durwacan ku lahaa saf ciyaareedka labada dhinac. Isbeddelka iyo horumarka ay sameeyeen naadiga hadda, for example 5 games consecutive waxaa sameeyay 11 points. 2 out of 4 games waxaan sameeyay 13 points oo kaliya halne. Soo marka waad dareemi kartaa difference u dhexeeya ciyaartoydaas fiiri faraha badnayd oo ajaanibta ahayd oo meel walba ka timid oo qarash walba lagu bixiyey iyo last 5 games ugu dambeysa aan lead garanaa tiimka ciyaartooda ciyaarka yararka ahay oo ciyaaran difference u dhexeeya dareemi kartaa. Soo aniga coach ahaan oo aragtidayda aqoontayda ku badan ahaan ahayd ciyaartooda Soomaaliyeed oo mustaqbal kale waxay ku wanaagsan yihiin kuwan lacagta lagu soo kirin lacag qarashka badan laga bixinayo. Haddii aan la macalimiin, haddii aan la ciyaartooy, anigu waxaan ka jeclaan lahaa ciyaartooy Soomaaliyeed, macalimiin Soomaaliyeed, si isboortiga Soomaaliyeed oo mirdhal u noqdo ada same time ciyaartooy tan lay u soo baxaan jaanisna ay u helaan. Farxan Maxamed Axmed, Jibriil Xasan Fariid iyo Saabir ayaa dhammaantooda shabaqa gaaray iyagoo sameeyey caawin kulankii ugu dambeeyay xagaaga 2016-2017. Golhayaha da'yar ee kooxda kubadda cagta Hegni Xasan Cabdullaahi Karaama ayaa 4 kulan u dambeysay horeelka Soomaaliya shabaqa u ilaalinayay kooxda kubadda cagta Hegni, isagoo 4 kulan u dambeysay aysan kooxdiisa Hegni la kulmin wax guuldara ah, isagoo kaalinta koowaad hadda kasoo galay golhayaasha ugu da'yar ee u soo baxay marka la fiiriyo xirfadda golhayanimada Soomaaliya. Daawadayaal, warbixintaas waxay ku saabsaneyd kooxda kubadda cagta degada oo guul ku soo xirtay kulankii ugu dambeeyay xagaaga 2016-2017 horeelka Soomaaliya. Haddaba kulankan natiijadii ka soo baxday iyana Hegni ee ku dhameystay booska afraad ee sanadkan qiimamay u lahayd in kooxda kubadda cagta degada la ogyahay in xagga macalimiinta iyo ciyaartooyda isbeddel ay ku sameysay. Aadan, marka fiirso natiijadii ugu dambeysay horeelka kooxda kubadda cagta degada ee Hegni iyo inay afraad soo gashay ka hor. Run ahaantii marka u fiiriso Hegni kulmada ay soo ciyaartay bilowgeeda sidii ku soo bilaabtay iyo isbeddelka degdega ee macalimiinta ku dhacay saameynta ku yeelatay darteed, waxaan moodaa inay sababtay in kaalinta afraad ay ka dhacdo. Hegni sanadka kasii horeeyay kooxda ku guuleystay horyaalka ahayd diyaar garow adagna way lahayd, ciyaartooy fiicanna way la soo wareegtay sanadkan isla sanadkan. Sidaa ogtahay, macalinkii loo dhiibay Hegni oo ahaa macalin ajnabi ah, wax badan asoosan sii hayna laga bedelay, haddana lagu soo celiyay macalin gadaamo oo sanadka horeeyay u qaaday horyaalka. Marka isbedelka macalimiinta kooxaha dhammaan guud ahaan kooxaha Soomaaliyeed isbedelka macalimiinta ku dhacay hoos u dhaca saameeyey, Hegni waxay ka mid ahayd kooxaha saameeyey isbedelka macalimiinta ku dhacay. Marka kaalinta afraadna waxaan isleeyahay waa kaalintii markaas ku habooneyd markaa fiiriso isbedeladii iyo sidii ugu soo kabatay. Markaa fiiriso hadda natiijooyinka ay keenstay isbedelka macalinka reer Nigeria Felix oo tan iyo bisha October kooxda hogaaminaya keliya wuxuu hogaamiyay horeelka 2 kulan ee kulankii ay Elmani guuldare kala kulantay iyo kulankii Berberaha ee Jinyi kala kulantay. Hegni sanadkan ma u qarantay in kooxda kubadda cagta Hegni ay u leeliyo macalin ajnabi? wallahi markaa fiiriso falkiis wuxuu ahaa macalin 2 kulan oo keliya sii hayay kooxda, ma helin fursado ku aadan inuu maxallahay macalinka ama ka soo muuqdo kooxda ama uu ka dhaco. Markaa fiiriso Hegni iyo horteedba waxaa la wareegay 2 macalin oo ajaaniba, labada macalinba ma helin fursado ku haboon oo la dhihi karo ama lagu tilmaami karo way wanaagsanaayeen ama hoos u dhici ku sameyn kareen kooxda. Marka falkiis intaa kan aqaano iyo xoogtiisa intaa ka hayna wuxuu ahaa macalin aad u wanaagsan. Kuleyto manuusan u helin waqti ku haboon oo kooxda markaas kula qabsada ama wax uga bedelo. Labada kulan ugu horreysay horyaalku u ciyaareen waa watan midna uu guuldareystay midna uu bareedda galay. Marka waxaa lagu ogaan karaa macalinka ugu yaraan inuu andaata kooxa waday, markaasaa la dhihi karaa ama uu liitay ama uu fiicnaa.
بس قد بنتي معني كهرة هريال كو يقول استي معن أحمد قدامه كورجين قلده هيك كاسنة إن وحصو وإن كان أنت أفراد وسو جارسيو أسوق أولي با إن كدب كوشف يعني كسمه قلده ما دام إن أصله مراي كاب كا هريال كا ودب أوقف صدق. وياه يونس كورة نتيجة هيك إن جارتي يو سيدا أتفيل السنة كان إزبدل كحاجة عيارتي. إن هرت كوع ولا بقاب كقعدوا أما حاجة كوب يقول استي. حقيقة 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 ما ده صدق. سيدنا وضعنا هاي هيجن حقيقة غرورة كقولي ستة حقيقة كذا بين وحقيقة قولي ستة بنادر. لكن هيجن وحقيقة باللاضي قول دروين اسم ده حقيقة. إيوه نتيجة على قفلين إن قاعدة كبدا عقدة بوليس ك إن هي سمين دانت. سبب تأه يارتي وجوه الرئيس غرورة كفوري تان كبا وحقيقة قول درك ولا كلام تقاعدة علم. يارتي حقيقة وحقيقة أنت بربرة. تاسو سبب تأه إن معلن فيلكس هلك لا يقال. سو كله. طبعاً problem كوحها صومالده هستوي عيد هاي إن معلمين تفرضوا على سين وحنا رجنا إن معلن أسو هريال كلا برمراي نطلب درو معلم أسو بلكين وحاكينا إن عياريها أسو هريال كمل في عن مراي ليه رهض عياريها كل مقر مكوحه اللي جفر يسيناي إن مركا هني وحن قبعة هيجن بس كيكون لما يستوي هنا أقلان تسنة كان ما دام كانت أفراد يكون لما يصدقني لو بيعود أي لا ده لا محصلة هاي بس أقلان توال إن سكبلن إن كيان كرتهم ملين marka fiirso ee kooxda waxaa ka kacsan ka lix kulan ugu maqnaa ee ganaax ee kaptankooda Jibril Hassan Fried saal ogsoon yahay kulamada ugu dambeeyay kooxda hadda wuxuu dhaliyay 11 gool kabaran ee Jibril ee maqnaashiisa walaw kooxda wareegayda soo qaadatay Bill Muhiim Burale Cabdirsaaq ee Sabir ee ciyaartay kooxda aad wanaagsan oo hadda bandhiga xataa booska afraad ee qayb ka qaatay aan horta la soo wareegtaanka ciyaartooda ee la soo wareegtay sida Cabdirsaaq ciyaarahanka qadka dhexe kooxda Banaadir uu ciyaar jiray bila oo ah striker dhaliya dhameystirana طبعاً وحي كوحدة تعاوين قيبت لبعض إن هوريالك أي صوتيك سدان كالين تأفراد جبريل طبعاً وعلى فلبر كوحي وحمالين أنا ريال مدريد وحي كتير سنتا رونالدو انت هذا أوكام غنا وحقولة مينا جاري فانا رجنا سيدا زرادة جبريل وعلى فلبر كوحدة كوبادة عقدة هيغان وحوية هاي عياريها لما تابتانا صوتا قولش أو داليو فرصدا أو أبورو وعياريها مرقو قرانك كجرو لما عيارتو إذا أردن هيكو قناع زيهن إن عياريها gool u dhalin kara in ciyaarahan natiijo gaar si gar garoonka uu ku jiro hatta macallimiinta way ku qanacsan markuu garoonka ku jiro saada raad Jibril waa hoggaamiye fiican dabcan waa hoggaamiye kooxda heer gaarsiin kara aad ay u maasayeen martida barnaamijka aadan isoo kaliyoonis kooxda kubada cagta jiyana oo sanadkan idin la ogsoon yahay inay ka tagen xidiga aad muhiimsan ee macallin kooda Salaad Faarax Xasan ayaa iyagana gool ku soo xiray kulankii ugu dambeeyay horeelka dalka iyadoo la ogsoon yahay kooxda jiyana in hal gool ay ebar ay ugu maadcelinayso laacibkeeda khadka dhexe Xasan Xasaasi walaan daawano maxay ka dhahayn labada koox ee kulankii ugu dambeeyay xagaagan waxa kubada cagta jeenyo iyo soo kale kooxda kubada cagta bariga dhexe ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay xil ciyaareedkii 2016-2017 horeelka Soomaaliya qaybta hore dheesha ciyaartan dhaxmartay kooxaha jeenyo iyo soo kale kooxda bariga dhexe waxaa lagu kala maray hal gool iyo ebra oo ay koor kacayaan wiilasha jeenyo waxaana gool aad xoraa mise free kick u dhaliyay laacibkooda lagu magacaabo Xasan Cabdinur Geese Xasaasi ayaar fiicanan ciyaarnay ciyaartoodeena waxaan ugu soo talagalnay systemkii aan u soo talagalnay waa ciyaarnay walow oo nasiibku naga xiliyay kubad fiican oo ciyaar waan ku qanacsanahay wax walba iyo mihi meesha oo garoonka uu ku dhacay wallahi bandhigeena awal hor waa fiicanaa yadaal dambana waxa ilad farsamo dhacday ilaan wixii ciyaartoydii qaar waa naga tageen qaarna way naga safreen waxaadii macna wixii nasiibkeena saas ay noqotay waan dadaalnay dadaalkeena intaas waan ku qanacsan wax badan aan ka bartay horeyalka xeerka koowaad heerka labaad difference aan u dhaxay waana dadaali doonaa insha Allah tartay waxaan aan la soo koobi karin وأنا معنا اتصال إن إيتا عشر فيعنا وأنا كغاتي وأنا صعد وأنا صحيح دون أدي عليه إن شاء الله. مركز إسكوس الله بتي وليش برجع ده وحيس مين ده لا راه كؤدن إن إسكوس جدًا قول كل قولي هاي بس أم مصر تقرن إن إسكوس جدًا وحين عيارتك صار ما تهل قولي إبر ويجوش رعدي وليش كواحد كبدع عقد جينيو أو قول كسر حركون كده جدًا بحاجة لبكون لحي تمن لبكون تضوي تون رأك سماليا. رنتي وحان لها كلن كن جدًا بمان تو هاي إلى يقولون سي آدم أكفر حسن نجوشين. ريال الوقت خناء sidoo loo qaaday kooxda degada guuleysatay anaga kaalmaha oo ugu horeey taagan hadar ee runtii waxaan dhaliyay kulan oo ugu dambeey waan guuleysanay waxaan kale ahay isbedel dambe sameeyna sanadkan maadaama aad u liidana runtii sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inaan ka soo kaban insha Allah runtii taageerayaalku waxaan leeyahay meel walba joogtiin laantiina ma ciyaari karno mar walba garabkiina idinka taagan waxaan rajaynaa mar walba farxad wariyaha kooxda kubada cagta Junior Faisal Hassan Haashi ayaa Goblog TV la wadaagay in kulankiisa ugu dambeeyay xagaagan uu ciyaaray kooxda kubada cagta Junior isagoo sheegay in uu saxaafadda la wadaagi doono
kooxdu uu ku biiri lahaa xagaaga soo aadan ee 2017-2018. Markii ugu dambeeyey kooxdeeda aan la dheelayay Jeenyo, qof kastana uu dareemi karaa xaaladda, laakiin aniga insha allah weli go'aan ma gaarin kooxda aan weli koox macnaha ma dhihin kooxdaasaan taga, laakiin insha allah waxaan rajaynayaa inaan go'aan fiican soo gaaro oo saxaafadda usoo bandhigo. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu xumaa oo ahay inta badan kulamada waxaa ugu maqnaa dhaawac, dhaawacaas awgeeda ugu maqnaa goolasheedana ilaa 4-5 ay gaarayaan sidaan u maleeyo, waana ku xumahay hoos u dhaca igu imaaday. Insha allah waxaan rajaynayaa inaan sanadka dambe aan meeshan taagnahay inaan soo gaaro. Hadda xasuustaas ma go'eyso inay goodana lagama yaabo. Jeenyo ma aha wax oo afka bis laga dhihi karo, laakiin Jeenyo waa koox weyn oo aniga igu weyn oo heerkan aan maanta taaganahay ama meeshan taaganahay soo gaarsiiyeen. Waxaan jeclahay markas inaan kooxdeeda ka mid ahaado, haddaan aan koox kale aan taga mise aan u joogo, mar walbo Jeenyo niyadeeda ku jirtaa mana ka baxayso. Taageerayaasheedana waxaan u sheegayaa inkastoo ay ka xun yihiin inaan kooxda ka tago, laakiin meesha aan meel walba aado taageere Jeenyo la aaminsanahay, yani taas aaminsanahay. Kulankan waxaa dhexdhexaadiye ka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Dhexdhexaadiye kuwaad kulanka wuxuu ahaa Xasan Xuseen Macow, halka calanahaa labaad kulanka uu ahaa Awees Nuur Gele, waxaana sarkaalka afraad kulanka uu ahaa Najiib Cawil Xasan. Maxamed Xuseen Qalinle, Gobjoog TV, Garoonka Penaltiga. Haddaba daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsanayd kooxda kubadda cagta Jeenyo oo gool ku soo xirtay kulankii ugu dambeeyay horyaalka dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in laacibkii degmooyinka ka soo baxay, gaar ahaan degmada Wartamada, Faisal Xasan Xaashi, uu ka hayaami doono inta ka harsan hadda kulamada fasaxa ay ciyaari doonaan kooxaha, inuu ku biiri doono kooxaha qaar dalka. Haddaba Aadan Gabyo oo isla soo ciyaareen macalinna u ahaa degmada Wartamada kasoo saaray sanadkii 2015 ciyaari degmooyinka, ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Aadan Faisal, go'aanka ka tegista markaad daawatay kamar? Run ahaantii waxay ahayd go'aan maxaa lahay aan markii ugu horreysay aan Facebook ka arka la yaaba, laakiin ciyaaryahanka wuxuu leeyahay hami iyo riyo aada u sareysa mar walba inuu gaarsado uu ku hami weyn yahay. Haddii uu arkoodo inuu naadiga markaas isaga tago, waa wax go'aan qofku shaqsiga uu gaari karo. Marka maahan ciyaaryahankii ugu horreeyay Jeenyo ka taga oo muhiima, kolley waxaan filaa in kooxdu u dooran doono ay noqon doonto mid ku habboon markaas Jeenyana waxaan rajaynayaa in ay kasoo kaban doonto ama ciyaartooy badan ay soo saari doonto, maadaama ciyaartooy naadi soo saaray ay tahay. Maadaama ciyaartooy Jeenyo a soo noqotay oo koobabkii ugu waaweynaa dalkana la soo qaaday, kabran Faisal adiga ayaa soo saartay oo la xusuustaa degmada Warta Nabadda mise Wardhigle ciyaari degmooyinka, hab ciyaareedkiisa iyo talantiga uu leeyahay iyo sanadkii ugu horreeyay inuu qaado horyaalka gool-dhalintiisa. Run ahaantii Faisal markaa fiidhiso kubadiisa waa nin maxaa lahay kubadiisa aada u diyaarsan physical ahaan iyo farsamo ahaan ba nin aada u diyaarsan waay Faisal. Wuxuu ka imaaday Yemen markii dhibaatooyinka ka dhaceen gool goobjoog group maxaa lahay maxala markab ee goobjoog group wadeen ayuu ku imaaday Faisal. Markuu yimid kadibna degmada Warta Nabad uu kamid noqday asaga iyo saaxiibadiisa qaar kamid a, Liibaan ciyaaryahan lagu magacaabo asagana dheeli jira dhexda hadeer aan ziraada kasoo muuqan, balse aada u fiicnaa asagana. Sidoo kale Cumar oo saaxiibkiisa noqday kabtankii gobolka Banaadir oo kabtankii gobolka kabtankii degmada Bondheere, sidoo kale haddana wuxuu ka tirsan yahay degada. Run ahaantii Faisal wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu noogu muhiimsanaa markaa u fiiriso degmada Warta Nabada, booseeshana badanna u ciyaari jiray Faisal. Markiisi ugu horreysay wuxuu ciyaari jiray garab baha labada garab, laakiin kulankiina nagu dambeeyey nagala adkaada markiisi ugu horreysay uu dhiiri nooba anaan ciyaarsiiyey, markaasoo uu arkahay inuu booseeshinkaas buuxin karo. Wixii ka dambeeyey markuu kasoo biiray kooxda Jeenyo oo marka horeba sii carbuunsatay maadaama xidig aada u wanaagsan ahaa, wuxuu kusoo baxay xidig sida muuqataba shaashadaha Soomaalida isboortiga aada u qabsaday. Run ahaantiina waxaan dhihi karaa xidig mustaqbal aada u ifaya kuleh, waa weli waa nin aada u yar, farsamihiisana aada u heer sareyso. Wayay, hadda muuqala maa xilligan xaaladda ay ku jirta Jeenyo inoo ka tago Faisal? Run ahaantii wararka caadiga saxaafadaha inkaa ka mid tihiin ee qoraayaan waxay leeyihiin Jeenyo ciyaartooy badanaa ka bixi rabta. Marka asagana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay hadda sii sheegay Jeenyo xaalad adag ay ku sugan tahay markaasi u fiiriso, maadaama goor hore ciyaartooy ka tagtay, haddana la hadalhaa inay ciyaartooy isaga tagayso. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha waxaa la leeyahay Jeenyo hoos u dhac baaxad weyna ku dhacay. Marka
waxay ku xiran tahay isboortiga dalka iyo nafta qofka ku xiran oo ah in dhaqaale uu ka sameeyo waxyaabaha dhaqaalaha isagu iska yar inuu kasii sameeyo noloshiisa ku maareeyo si ugu maareeyo waxyaabo badan ku qasbaya marka ciyaartooyga inuu go-aano markaas aan filowaa ku noqon karta taageerayaasha inay qaata laakiin taageerayaashu waxa keliya arkaan waxay tahay ciyaaryahankii inuu kooxda aada ugu weyn yahay inuu dadaalkiisa badan yahay laakiin nolosha qaaska ee ciyaartooyga marka qaarkood go-aanka asigaa u gaara saana ka qaata wayahay aad ayaa umaadsan tahay yunis fesl waxaad ku daawatay ciyaarihii degmooyinka hiraalka dalka ku daawatay oo kulmo badan oo goolo dhaliyay 12 gool xagaaga yuuri dalka ka dhaliyay jarnal dawudka ku daawatay xirfadda fesl iyo kooxda aad isleedahay waa ku biiri karaa hadda ay u baahan horta fesl waa dhaliyo wanaagsan waa ciyaarihan xirfad ilaahay siiyey haddii xirfadda adi ahaan lahayd dhanka fysicaalka waa ciyaarihan dheereeya waa ciyaarihan kubadda si fiican u controola kaba sii darna gool dhalintiisana waa mid cajiiba sababtoo ah waa ciyaarihan ilaahay heybad gooni uu siiyey sababtoo ah ciyaarihanka waa midna waxa waa talent uu asiga u dhashay midna waxa waa talent uu macalinka baray farsamada uu macalinka baro waa ciyaarihan si fiican u qabsada ciyaarahan wixii kale oo la siiyo talooyin ahna inta badan ka faa'iideysta mida kale ah kooxdu ku biiri karaa dabcan horeeg soomaaliya kooxa far badanaa ka dheera sportskuna waa lacag siisa jenyo waxaa haysta dhaqaale dar aada u baahsan waan aragnaa in xagaagan kaalinta toddobaad ay ku dhamaysatay waa dareemi kartaa koox u tartami jirtay kaalinta labaad iyo koowaad inay ku dhamaysato kaalinta toddobaad ay ka badbaado kooxihii u noqonaya relegationka heerka labaad dabcan waxa keenna waa dhaqaal darro wayahay ciyaartooy fara badanna inay isaga hayaami doonaan way kucadda marka waxaan isleeyahay aniga fesl laba koox midkood buu ku biiri karaa hadda dekadoo kale keliya waxay hayaan tawfiiq striker marki laga hadlo ciyaaryahanka reer gaana keliya noobu u joogo sidoo kale marka fesl way u baahan yihiin inuu booskaas buuxiyo bcaus ciyaaryahan ajnabiya mar walba kooxda inay ku tiirsanaato wax laga fiicanya waqtigiisu qaadana uu ka tegi karaa dhibaataa dhici karto marka ani waxaan u arkaa fesl kooxda ku habboon uu ku biiri karo inay tahay kooxda xagaagan halka ku guuleysatay dekadda taasoo xagaaga dambe ayada xataa uleheda diyaarsanayso sidii mar labaad ay u guuleysan lahayd laakiin tan soo caqabad kuma aha maamulka jinyo in ciyaartooyda ay lagu jecel yahay xirfadooda ay kooxda ka tagaan sida hadda fesl oo warbaahinta la wadaagay inuu kooxda iskaga tagay kulankiisa ugu dambeeyay oo barag dhex wajahay memana la sheegayaa ninja la sheegayaa waxaa kaloo la sheegaya xidiga kaloo aad muhiimsan sida xasaasi oo kale soo dhibaato kuma aha arrintan maamulka jinyo walaahi horta maamulka mar waliba dhibaato way ku tahay in ciyaartooy aad muhiim ku ah ay ka tagaan laakiin ciyaarahanka wuxuu fiirina waxay tahay dhaqaale keliya ciyaarahanka maanta kubadda caalamka o dhana waxay noqota hadda waxaan aragnaa neymar in la leeyahay psg oo aada wuxuu ka tagaa barcelona weliba dhaqaale aad u badan 200 million marka waa dareemi kartaa in ciyaarahanka maanta wuxuu ka faa'iideysanaya ay tahay fursada dhaqaale meesha uu ka heli karo sababtoo ah fursad dhaqaale ciyaarahanka horeeka soomaaliya inkastoona mushaar aad u fara badan aan laga bixin laakiin haddana koox walba koox ayaa ka mushaar badan koox walba kooxa ka dhaqaale badan ani waxaan u arkaa ciyaaryahanada qaar inay ka faa'iideysan doonaan ay islihayaan maadaama kooxdan fursadiini a kusoo qaateen ay tahay kooxda idin soo bixisay kooxda ciyaartooy la yaqaano idinka dhigtay kusii jooga isma dhahayan waxay isleeyihin ka faa'iideysta meel alle meesha iyo ka dhaqaala roon aada aad ayuu umaadsan yahay yunis dhinaca kale kooxda kubadda cagta benal sport club oo xagageli soo dhaafay ku guuleystay weeraalka soomaaliya ayaa iyadana waxay ka badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta horseed bal aan daawano warbixin ku saabsan iyo macalimiinta ay ciyaartooyda maxay ka dhigeen kulankii ugu dambeeyey olahan 2016-2017 weeraalka soomaaliya kooxda benal sport club ayaa guul kusoo gabagabeysay horeerka soomaaliya 2016-2017 dabcan horseed markaan la ciyaaray aadaan u jeclahay haddii horseed guul aan la gaarin waxay igala mid tahay in aan koobka ku guuleystay maxaa yeele macalinkayga khaaliga oo macalin cumar caruus oo markii hore tiirkeenii asaaskeena soo dhisay ayaa aan ka badinaynaa waxayna la micno tahay markii annaga una diyaarinayay wuxuu aasaaska u dhisay si adag macalinka wuxuu ilaawey inuu dhinaco yar oo care iyo bulketi iyo ku dar u ilaawey annaga dhan shuu naga wada dhigay taas waa inaka aan ugu badinayno insha allah calafkana wuu jiraa maalin way dhici doontaa isaga inuu naga badiyo laakiin macalinka isna naftarkiisa kooxdiisa guuleysanaysa kooxdii ugu wareysa ambitan dalka ku qaaday asagaa hogaaminayay wadanka banaankiisa aaday oo horumar fiican keentay ciyaartooy kalsooni ku dheelaysa sameeyey haddana hadda waqti xaadirkan waa macalinkayga khaaligaa oo
oo isaga kaptankan inaan xirto igaarsiyay heerkan kubada cagta aan ka gaaray ninkii isoo gaarsiyay isaga way waan u mahadcelinaya kooxda horseedna u mahadcelinaya kubada wanaagsan ay soo bandhigtay dabcan waxa way koox weyn oo tartamayaal ah sanad walba waxaan ka filayaa inay sidaan ay si ahaanayaan Umar Aruus dhinacuu ka jiro waxa way macallina ka jiro tiimku qabtana tiim adag ayay ahaanaysaa mar waliba sanad walba kooxda banaadir waxa uu soo baxo ciyaartooy cusub hal ama laba ha ahaadaan sanadkii ka horeeyay waxa soo baxay Jayne iyo Ciise haddana sanadkan Cabdiqaadir ayaa soo baxay Cabdiqaadir dadaal badan iyo juhdi badan uu sameeyay tababarka wixii loo sheego ayuu sameynayaa wax buu fahmaa qofkan waxay ku xiran tahay kaliya in tababarkii loo sheego uu fahmo oo soo qaado inta uu keeno oo fuliyo dabcan waa badbaadiye ilaahay ka sokow waa badbaadiye waxaan leeyahay hambalyo dadaalkaaga hore u sii wad ciyaartooyda waxaan ugu dardaarmayaa insha Allah sanadka wiili ma dhammaanin General Daawud iyo Superkaaba dhiman hadduu ilaahay idmo General Daawud kana inaan qaadnaan rajaynaynaa sanadkan Superkaabahan insha Allah inaan qaadnaan aan ku dadaalaynaa wiilasha horseed iyo Banaadir Sport Club ayaa ciyaar xiisa badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcaziis kulankan waxa uu soo daawashay tagay taageerada tir badan oo u sacbinay labada dhinac laakiin waxa lagu kala baxay qaybta hore barbaro gool la'aana kulantarna loo imaadaa iyo barbar dhac runtii waxay xaq ilaahay oo ilaahay waxa uu soo qarnaan qaadanay amideen waxay adna saddex dhibcan qaadano runtii guushan nacasta leenaga raacday qaabkan qaabka fiicanaan kusoo gali doonaa sanad dambe oo ilaahay karaa noqdo waxaan ku taageerada ku balan qaadaynaa horealka guuleys doona sanad dambe oo ilaahay karaa noqdo talaanka badan waxaa ka mid ah kooxda digada aan isdhiino koob ku guuleysi kartaa guuleysatay maanta aniga waxaan mi waxaan ugu jiraa aniga horaanka aan guuleysi karno sanad dambe insha Allah soo diyaar garoobay nawaan guuleysi doonaa ilaa karaan qof qaybta labaad ciyaarta markii la isku soo laabtay wiilasha Banaadir Sport Club ayaa sameeyay dadaal dhowr ah waxaana gool uu ka soo shaqeeyay laacibka hore kooxda kubadda cagta digada Xasantos gool u bedelay Cabdiqaadir Aadan Eno oo nambarka 9 u xirta kooxda Banaadir Sport Club Eno ayaa 3 kan u dambeysay kooxda Banaadir Sport Club u dhalinayay gool isagoo ka dhigay kooxda cagta digada Jeyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta horseed isagoo kusoo gabagabeeyay horyaalka Soomaaliya 2016-2017 goolkiisa ugu dambeeyay u dhaliyay kooxda Banaadir Sport Club aad ayaa u faraxsanahay maadaama saddex kulan xigta aan gool aan dhili maasha Allah waa ku faraxsanahay taa walaal dareenkay aad iyo aad ayuu u kacsan yahay maadaama aan ka farxiyay taageerayaashay anna waxa waay moral ay ii tahay horyaal aan qaadnay kaalinta labaadna hadda sanadkan aan galnay insha Allah horyaalka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan heer sare aan gaarno ama horyaalka aan guuleysano insha Allah hadda ilaahay kulankan waxaa dhaxaday ka agarsoore maxamed nuur maxamuudin maxamed soomaali calaaya kuwaad kulanku wuxuu ahaa wais cabdullaahi sheekh wais blue halka calaaya labaad kulanku ahaa cabdullaahi xooshi caraay waxaana sarkaalka afraad kulanku ahaa garsoore cabdi fataax usmaan halka xiralaaliyaha guud ciyaartana uu ahaa garsoore usmaani natiijada waxay noqotay maaragtay mid aan guuleysano taasina waxay noo xaqiijisay kaalinta labaad alaaba aniga maaragtay horyaalka marka aan qaadno kaalinta koowaad aan ku qaadayna hadii aan seegnana kaalinta labaad aan gelin marka systemkii nidaamkii noo ahaa inuu noocaas yahay oo kala noqdo ay haddana maanta suuragalay ilaahay xaqiiso ka ahaday dadaalkeena oo ka ahaday juhdi fara badan aan sameeyno ka ahaday alaan waa guul anagana soo wajahay waxa oo dheeriga oo haddana nasiihalkii waxay ahaayeen dhaawacyadeenu aad u badnaa ilaa 7 ciyaartoy aan naga dhaawacantay 7 ciyaartoy ayadoo naga dhaawacantay marka aan isticmaalayna ciyaartoy kale oo yar haddana ayaga naftirkooda u mahadnaqayno oo waajibaadkooda sida ay maartay shaqada ay u qabteen aad ay u wanaagsaneed ilaahay mahadii haddana waxaan joognaa maartay kaalinta labaad taageeruhu wuxuu dhiirigeliyaa ama saro u qaadaa ciyaartoyga ciyaartoy kasta waxa dhiirigeliyaa ama si dhaqaajiyo waa taageere taageere hadii aan la helin waxba ma socon karaan marka anaga waxaan diyaar u nahay mar walba inaan taageerayaashina aan ka farxino taageerayaashina anaga marka ayagana ay naga farxiyaan ina dhiirigeliyaan waa qorshaha aniga noo degsan maxamed xuseen qaliin leh gobjoog tv garoonka banaadir daawadayaal wiil waxaa daawanaysaan barnaamijka xindaabka sportska kulankaasna wuxuu ahaa kulankii dhexmaray kooxaha banaadir isoo kale kooxda kubadda cagta horseed walow kooxda banaadir sport club ay sanadkan ku dhameystay kaalinta labaad ee horyaalka dalka laakiin markan daawadayaal waxaan daawan doonaa warbixin ku saabsan kooxda degada oo shalay u dabaal degtay iyo siduu ahaa gegada banaadir stadium balse aan wax ka weydiiyo aragtidooda kulankii banaadir horseed aadan marka aragto banaadir iyo horseed ka waran iyo waxqabadka ciyaaryahanka noobaha ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee degada cabdiqaadir aadan kooxda banaadir sport club runaantii
بنادر إيو هرسيد قرحها وبعض هذا الدلك عملوا سهاد لنا سنة كان لوضع كجرين مركب في لسه بنادر وحاس سهمين كويستي إن لواعيد عيرتي بدنا كسب جاري ولوضع كابتن كمدين كابتن كوادي كابتن كلوات بس معنك وضع بنادر وقاد وأهن أكتيفة وحكسب كابتن إنه كان بوسيشن كهبون قاعدة سو ودل ليري سمي يلي وحل هيك راب بنادر وعيرتي دي قد هذه راس سنة كان أنت عيرتي كسب موقتي قرحها كلام مركب في لسه اللي عيرتي قاد وداير ومركب وكسب waxay qaxaas yar biida iyo in gabalada ciyaartooda uu ka keenay ayaa ka soo muuqatay qaxda binaadir horteed oo ayadana macalin cusub oo degdeg ah la wareegtay ama u magacaawday magac macalinkii hore ee gaadiidka in si laga filayay meesan sameeyeen in positionka maanta ay ku dhameystay oo akaalinta sanad wax lagu rajaynayaa in meel ka sareysa inay ku dhameysto markaas uu fiiriso horteed sanadka hore in general daawud ku wixii ku ciyaartay magaca ay leedahay oo horteed ah koobka general daawud oo dhigay in ciidamada booliska general daawud ninkii ugu sareeyaa in haddana sanadkan waxay rajaynaysaa sida soo kale ku ciyaartay maadaama ay positionka lagu talgalay isan ku soo buuxinin in hoos u dhac zaidna uu ka muuqday markaa uu fiiriso ciyaartoydii haystay tirada ay ahaayeen iyo maxaldhaha ay physicalkooda garoonka haysteen sidii u diyaar garoobeen iyo positionka ku dhameysteen waayahay aadan yunis markaa fiiriso ciyaartan natiijada ka soo baxday kooxda horseed xilliga ma loo baahnaa macalinka reer kenya ilor kran idan ognahay wareegi hore in banig wanaagsan uu sameeyay cumar caruus oo kooxda degada xataa noqday macalin keliya ka badiyay xagaga horta isbeddelka macalimiinta waa saameynta ugu weyn ee kooxaha hoos u dhiga weliba horeelka soomaaliya waxaa aragnaa horseed waa kooxda keliya ee haysato ciyaartooyda fysical ahaan marka la fiiriyo ugu fysical ahaan ugu awoodda badan horeelka soomaaliya mid marka loo fiiriyo waa ciyaaryahano kulligood fysical ah speed leh kubadahooda aada u fiican yihiin laakiin mar waliba saameynta ugu weyn waxay tahay macalimiintooda la bedelo waxaan arnaa sanadkii hore waxaa maleynaa saddex macalina soo martay xagaagan laba macalina soo martay ma garanayo marka dhibaatada ka haysato macalimiinta iyo maamulka maamulka mar walba wuxuu arkaa in macalimiinta ay xun yihiin ma tababarka macalimiinta ay sameynayaana wuxuu yahay mid ka qaldan hadda waxaa aragnaa ciyaar hadda ugu dambeysay ee banaadir iyo horseed macalin kenyaan ahay macalin ugandhiisa oo iska hor imaaday waxay ahayd macalinkii ugandhiiska badiyay macalin xuseen intii uu qabtay banaadir horyaalka mar wuxuu kula qaaday ambitin dabcan subarkaabkii u qaaday finalka jeneraal daawud uu geeyay waa macalin aan dhihi karno kaba sii daran wuxuu soo xushay ciyaartooy da'era waxaan aragnaa labadii kabtan oo ka dhaawacan argandi iyo daadir gacal oo laf dhabar u ahaayo kooxda ka dhaawacan ciyaaryahanka ugu muhiimsana qadka dhexe kooxda imaam oo isaga hayaamay intaasoo ciyaartooy ayadoo ka maqantay haddana waxay soo hiigsadeen in kaalinta labaad ee horyaalka ay ku dhammaystaan taasna waa khibradda iyo waaya aragnimada macalinka sababtoo ah marka macalinka fursad la siiyo wuxuu ogaan karaa meelaha iyo dulduleelada kooxda ay leedahay macalinka wuu ka faa'iidaystay wuxuu soo saartay ciyaartooy daayar ah waxaan aragnaa kulan walba ay banaadir dheelayso saddex ilaa afar ciyaartooy oo da'ir ah inay kasoo muuqdaan haddii ahaan lahayd dhanka weerarka waxaan aragnaa cabduqaadir inay bantiika oo laga keenay gobolka shabeellada dhexe magaalada jowhar waa ciyaaryahan si xirfad leh badbaadiyaha kooxda kubadda cagta ee banaadir sports club waxaan aragnaa xilli loo baahan yahay inuu macalinka keeno isla markaana uu gool u dhaliyo waxaan aragnaa kulankii qatarta ku geliyeen kooxda kubadda cagta dekedda inay horyaal ku guuleysato bantiiki wuxuu ahaa ciyaarahan garoonka markuu soo galay shan daqiiqo gudahood gool uga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee dekedda marka macalimiinta mar waliba waxaan aaminsanahay fursadda la siiyo inay tahay in kooxdu ay helayso waayo aragnimo iyo in kooxdu ay meelo fiican hiigsato aad ayuu umahadsan yahay yunis daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka kooxda kubadda cagta dekeddana waxay shalay u dabaal degtay hanashada horyaalka soomaaliya 2016-2017 tan iyo bishii december oo ka socday garoonka banaadir stadium iyo garoonka jaamacadaha ee degmada hodan laakiin aan daabanno maxaa ka dhacay gegada banaadir stadium ee ciyaartii ugu dambeysay xagaagan 2016-2017 horyaalka soomaaliya kooxaha kubadda cagta dekedda iyo waxool ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii sagaashanaad horyaalka soomaaliya 2016-2017 kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala baxay hal gooli eber oo ay ku hogaaminayeen kooxda dekedda waxaana u dhaliyey kabtan cabaas amiin maxamed maanta ciyaartaan dheelnay ciyaar aad u adag ahayd sababtoo ah anaga waxaan u baahneen inaan maanta hal dhibic aan helno laakiin nasiibka noo saamixi waayo waa nagala badiyey waxaan rajaynaynaa nagasta game kale oo kooxda kale play off kaan leelino inaan guulo fiican aan ka gaarno inshaa allah hadii ilaahay waxaan rajaynayaa
إن أنا كتغو أدو إلى هدمو لكن واحد كتغي أمريكا عن كوب صدو هيركو كويت صوبتو أمانتا واحد هاد لاست جيم كيغا هادي أم بريج أنجل لين أما بدل لين لكن هادو حريجين بلاي أوف أندي لينو أدو إلى هدمو جيم كاس بلاي أوف كمركا أندي لينو كبعدين وحاوا رجينا إن تيم كان كتغو إن شاء الله أو جرى ما ماله إن كوعد كوب دعكتي أو حل كوح أد وجعلها واي إن كوح عن وقت في عن لا سوقات واي لكن waxaan u tagayaa een dal badan oo ii yimaadeen kooxaha siyaas la ogjeeda aan u tagayaa een kooxaha badan ay soo dalbadeen een waxaan ku leestay in ay la wareegto kooxda kubadda cagta ee Almanefsi ayahay een waxool een taageerasheeda markasto kooxdiin garab taagnaada een markasto adheelaysiin anigana waxa waayay waan is sacbinaan kor aan iga sacbinaa waxool koox weyn waaye oo aan jecelahay mar ilaaba doono qaabti labaad kulanka wiilasha waxool ayaa sameeyay fursado badan oo cajiib ah balse waxa goolka labaad ka dhaliyay laacibka reer Gaana ee kooxda degada weerarka uga ciyaaray lagu magacaabo Tawfiiq Zakariya kulankan waxaa garsoore ka ahaa Suleyman Sheikh Bashir Cabdi calanayaa kooxda kulankan wuxuu ahaa Saalax Umar Abuukar halka calanayaa labaad kulanka uu ahaa Mowlid Raaga Xuseen garsooraha afraad keedka wuxuu ahaa garsoore Cabdirsaaq Awas Jimcaale halka xirlaaliyaha kulanka uu ahaa Nuur Maxamed Cabdulle Nuur Rose runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo u hambalyeeyo kooxda dekedaha oo runtii ku guuleysatay tartankii socday ayaamahan oo dhan iyo intii markaa runtii ka qayb qaadatay inay suura galiyaan tartankan dhalinyarada Soomaaliyeed runtii lagu baraarujinayo ama lagu kobcinayo noloshooda runtii farxad weyn ay noo tahay isbeddelkan aan dareemayno oo ah in dhalinyarada ay ku mashquulaan waxyaabo runtii productive oo wax lagu farxo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxi doonto ama ay ku farxayso waa talaabo runtii aan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u horseedi kartaa dhinaca nabadda ama inay isku xirnaadaan ama wada shaqeeyaan markaad aragto dadka inay koox yihiin ayagoo meelo kala duwan ka yimid runtii waxay muujinaysaa Soomaalinimadii inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmayaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kooxaha kala duwan ee runtii ku tartamay tartankan waan u mahadcelinaynaa waxaana rajaynayaa inay inta ay ka badanba ay ku hormaraan ama ay ku dadaalaan inay muujiyaan dadaalkooda dhalinyaranimo aad u mahadsantihiin haddaba maxaa laga diiwaangeliyey kulankii ugu dambeeyay xagaagan reerka Soomaaliya kooxda dekedda ayaa guul ku soo xirtay kulankeedii 18-aad horealka xagaagan waxaana la hayay eber ugu badisay kooxda kubadda cagta ee xool tan ii xagaagii 2015 kooxda degada wax guul dara ah kalama kulmin kooxda xool waana record wanaagsan oo xagga natiijooyinka horeelka degada ay sameysay macan iyo cali ayaa kooxda degada u soo rigeliyay 19 sano kadib inay ku guuleystaan horeelka dalka waxaana ugu dambeysay xil ciyaareedkii 1998 wiilasha degada ayaa kul ciyaareedkan khasaaray hal kulan oo qura waxayna guul daradaas kala kulmeen bishii Febraayo kooxda kubadda cagta Horseed ciyaar natiijo ahaan ku dhamaatay 2-1 ciyaarahankii hore ee gobolka Banaadir iyo kooxaha Badbaado Horseed iyo Jeenyo Cabdiciis Catoosh ayaa horeelkii ugu horeeyay la qaaday kooxda degada isagoo horey ugu soo guuleystay koobka kale ee dalka Xasan Afgooye goolhaye Xasan Ibraahim iyo Macan Yu Cali ayaa si wada jir mar kale ugu guuleystay horeelka dalka waxayna horey ugu soo wada qaadeen kooxda kubadda cagta Elman xidigii hore kooxda kubadda cagta Saxafi ee kala Xasan Siido Hulowle Axmed Xasan Macaane ayaa eegana kooxda degada ula dabaaldegay hanashada horeelka dalka Umar Suleyman kabtankii degmada Bondheer iyo Cabdiqaadir Siido Hilowle kabtankii maamulka gobolka Banaadir ciyaarayay maamul goboleedada ayaa iyagana sanadkan dur wacan ka ciyaaray in kooxda degada ay ahaanato horeelka Soomaaliya 2016-2017 garsoore Suleyman Sheikh Bashir Cabdi ayaa kulankii ugu dambeeyay xagaagan horeelka Soomaaliya dhaxadiyay inta waxay noo tahay maalin aan ku dabaaldegayno koobkii aan ku guuleysanay runtii waxayna noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin dhammaan ciyaartoyda maamulka taageerayaasha dekedda ay u dabaaldegayaan koobkii ay ku guuleysteen runtii waxaan dhigi karaa waa maalin aan dareenkeena aan hadal ama ka sheekeyn aan ku qiyaasi karin runtii hawshaasna waxa qabtay waxay tahay maamulka iyo ciyaartoyda iyo taageerayaasha oo dhammaan si wada jira hawshan u qabtay mirahaadi ayaan maanta guranaynaa waxaan leeyahay ciyaartoyda hambalye iyo maamulka iyo taageerayaasha oo dhan waxay cadeynaysaa in kooxda ay diyaar garow fiican sameysay ciyaartoy wanaagsan oo talenti ay joogan hawl fiican la qabtay maadaama hal kulan laga badiyay horyaal inaad ciyaartay waxay ku tusinaysaa musawaha aad taagantahay runtii waxaan jecelnahay mar walba waxa aan ka ordayno tababar iyo dadaal aan u sameynayno ay tahay in guuldarro aan ka dheeraano mar walba waxaan jecelnahay
in aan mar walba aan ku dadaalno kulankan ciyaareyna in aan dhinaceena dhulka dhigina hadii Ilaahay yiraahdo aan ku guuleysanay waxa kale oo jiri doona tartamo la qaban doona ama dibadda ha noqdaan ama dalka sida General Daawud oo kale isagana waxaan rabnaa aan rajaynaynaa in aan ku dadaalno sidaan ku guuleysan lahayn oo taariikh si wada jir ah ugu samaysan lahayn hadduu Ilaahay yiraahdo caqabadii waa weynaa ee horyaalkana soo wajahay inaad u jeedi labada ciyaartooy maanta garabkayga bidixii midii kale taagan oo dhaawacaya halis ku yimid runtii alxamdulillaah labadaba way kasoo kabsanayaan macaanina waa u jeedaan isbuuca dambe laga furi doonaa isagana haddii ilaahay yiraah marka dhibka ugu weynaa oo kooxda soo wajahda wuxuu ahaa dhaawacyadaas waana kasoo kabsanay alxamdulillah horyaalka soomaaliya 2016-2017 ayaa lasoo gabagabeeyey waxaana ku guuleystay 19 sano kadib kooxda kubadda cagta degdegga maxamed xuseen qalin leh gobjoog tv garoonka banaadir daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka xindaabka sportska wuxuun idin kaga imaanayaa gobjoog tv saad arkaysaan warbixintaas waxay ku saabsanayd kooxda degdegga oo la abaalmariyey iyo kooxaha kale dalka oo iyagana qaaday heerka labaad iyo heerka saddexaad hambali ayaa leenahay dhammaan kooxii ku guuleystay horyaalada kala duwan ee dalka gaar ahaan kooxda kubadda cagta degdegga oo 19 sano u dabaal degtay hanashada horyaalka dalka maalinta beri waxaa lagu ballansan yahay in garoonka banaadir stadium uu ka furmo ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka 2017 haddaba ciyaarahan waa sidee yaase ka soo baxay qaar ka mid a ciyaartooyda dalka oo aan wax ka weydiinay ahmiyadda ciyaaraha degmooyinka u leeyahay sanad kasta inuu qabto maamulka sportska gobolka banaadir aan daawana warbixin ku saabsan tartanka beriba furmaya degmooyinka ayaa si weyn loogu dareemayaa degmooyinka gobolka banaadir iyo guud ahaan caasimada muqdisho waxaana sanad weliba ciyaarahan ka soo baxa laacibiin xirfad sare kuwaas oo door wacan ka ciyaara tartamada kala duwan ee dalka degmooyinka waa kubad meel laga soo bilaabo ee asaaska kubadda cagta waxaana ka soo baxa ciyaartooy waaweyn sida aa u jeedid ee horyaalka dhiila oo aniga a ugu dambeeyey oo ahaa ciyaaryanka ugu yaraa ee horyaalkan ka qayb gala oo aan ka soo baxay heer degmo ahmiyadda ugu weyn ay degmooyinka leeyihin waxay tahay inaa kubaddaada ee hore u kacdo haddaad xaafad aad soo dheeshay degmo inaad soo marto degmo aad soo martay seer aa iska imow maa haddaad degmo soo martay waa inaad seer b seer c aad soo dheeshay aa imaato heerka koowaad ee seer a seer a ka bacdi aad kasii aadeed heer qaran sanadii 2017 degmo ee gobolka banaadir ayaa ciyaarihiisa badan kusoo bandhigay garoonka banaadir stadium ee degmada cabdulcasiis waxaana xidigihii u ciyaaray degmooyinka sanadkaas ay hadda badankood u ciyaaraan kooxaha kala duwan ee dalka halka kuwo kalena si dhaqsiyo badan loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka soomaaliya markaan gooldhalinta aan intaan qaadin oo aan ku tali jiray gooldhalinta golal badan aan ku waday isla markiina qaranka liga yeeray aadaan ugu farxay maalinka qaranka liga yeeray waxay farxad goonina way ii ahayd waa sanadkii iigu horreysay aad degmo ka soo baxo haddana aan seer aan dheelo aan gooldhalin qaado aan qaran baxo nin nasiib badan inaa ahay xasan cabdulaahi sheekh waxauu ka mid yahay kooxda gaadiidka xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ka soo bilaabay degmada waaberi isagoo 2 sano xiriir ah lasoo tigsaday finaalka ciyaaraha degmooyinka sidoo kale ciyaaraan xasan cabdulaahi sheekh waxa uu u soo ciyaaray kooxda f c banaadir iyo kooxda kubadda cagta bariga dhexe wuxuuna sanadii 2015 ku guuleystay laacibka ugu wanaagsanaa tartanka kubadda cagta degmooyinka 2015 markaan aan maqlo degmooyin ayaa bilaabanaya aad iyo aad aminaa qalin loo aan u farxaa maxaa yeelay aniga waxaan kasoo bilaabay kubadda fuustal degmooyinka salaxa degmada waaberi aan usoo ciyaarayay koobkan anagaa guuleysanay fuustalka sidaa ogtahay koobkii kale degmooyinkan finaala imaanay anagii boondheer nasiibadaak waana la ka qaaday hal iyo ewer boondheer aa nagu qaaday taageere aad fara badanaa imaanayo waxaana leeyahay kuwa hadda dheelaya nasiib fiican inay leeyihiin aniga waxaan kasoo bilaabay degmooyin fuustalka oo dhan kuugu sheegay degmada waaberi haddana oo degmooyinka caadi aan soo ciyaaray haddana waxaan soo ciyaaray seera b seera a aan imaaday aniga nasiib wanaagka minaa sii ma dheelin a aan imaaday antaatadii waxaan u dheelayay bariga dhexe torneena waxaan u dheelooyaa gaaxdiidka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan horyaalka seera eeda aan ka dhaliyo hortay seasonkii ugu horreysay 8 gool haddii alloona seera biida waxaan kasoo dhaliyay 12 gool haddii oo degmo aan aadnane 5 goolaa kasoo dhaliyay degmada waaberi aad iyo aad aalmito faba badan la siiyaa subaxdii ani xataa waa ku jiraa ciyaartooyda oo siisa aalmitada saakiya igu dambeysay degmadeeda waa garab siinayay marka ciyaartooy fara badan dad anagana matali karana inay joogaan waa aaminsan maamulka sportiga gobolka banaadir ayaa soo saaray isku aadka ciyaaraha degmooyinka iyagoo dhanka kale ka warbixiyey qaabka loo ciyaarayo sanadkan iyo waxa uu ka bedelan yahay sanadkii hore ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka tartankan kubadda cagta degmooyin gobolka banaadir waa tartan sanadla ah oo mar walba loo qabto gobolka banaadir iyadoo aan aaminsannahay tartanka ugu muhiimsan inuu yahay oo magaalada laga qabto bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan ay aad u xiiseeyaan
oo degmooyin ka yimid ay helaan fursado loogu abuuro inay masraxa soo koraan si loo arko xirfadooda sida la socono ciyaarihii dhawaan ugu dambeeyay aan soo qabanay waxaa laga faa'iiday ciyaartoy aad iyo aad u farabadan maanta ilaa heer qaran ciyaaraya marka muhiimad muhiim ayay u tahay kaliya ma ahan Faisal dabcan heer qaran oo gaaray muddo kooban oo 8 bilood gudaheed ah degmo koox ilaa top score ma noqday haddana qaranka uu safto laakiin ciyaartoy badan ayaa jirto hadda ay zeera ciyaarto amba horyaalka heer koowaad laba saddexad kale ciyaarto qaarna qaranka ku biiray marka aad ay u farabadan yihiin waxaan aaminsanahay ciyaartoyda hadda maanta horyaalka ka ciyaarto heerarkeeda kala duwan inay 190 ka yimideen degmooyinka tankan waxaa loo qaban doonaa garoonkan hadda fadhina garoonka Banaadir Stadium waa 35 ciyaarood 27 ciyaarood waxay ka dhici doonaan inta 8 ciyaarood ka mid ahna waxay ka dhici doonaan hadduu ilaahay yiraahdo garoonka jaamacadaha marka wareegyada ugu dambeeya qaasatan inta ay ka dhici doonaan guddalihii ugu sareeyay sanadkii hore 2015-2016 horeelka Soomaaliya ayaa ka soo baxay degmada Warta Nabada intaa kadib waxa uu ka mid noqday kooxda LLB Jeyo xilli ciyaareedkiisii koowaad wuxuu kula guuleystay goolalinta horeelka dalka wuxuuna ku qaaday 17 gool isagoo kooxdiisa kubadda cagta Jeyo kula guuleystay koobka koobka General Daud sanadkii hore 2016 faa'iido weyn horta way leedahay waxa faa'iidada waxa ka mid ah aan aniga ishaalay dad ma aqoonin laakiin marka degmooyinka soo dheelay heer waxa gaaray inaan aan imaado kubadda ilaa inta ugu sareysa seeraaga laga dheelo waxaan ku guuleystay sanadkii ugu koowaad markaan ka soo baxay degmooyinka waxa ku guuleystay gool-dhalinta Soomaaliya aan ku guuleysto seeraada degmooyinkii waxay ahayd ciyaaro aad u fiican oo xamaasad gooni leh sida aan filayo dareenkayga wuxuu ka xamaasad badan yahay horyaalka Soomaaliya seeraaga laga dheelo ayuu ka xamaasad badan yahay waayo waxa loo dheelaa degmo ayaa laga dheelaya garoonkan hadda saa u jeedno weyn yahay markaasna garoonka meel la fadhiistaa la waana uu ka xamaasad badan yahay 28kii agoosto 2015 waxaa finalka degmooyinka wada ciyaaray degmooyinka Bondheer iyo Waaberi waxaana koobkii degmooyinka 2015 hal gooli ever ku qaaday wiilasha matalay degmada Bondheer oo iyaga hadda ah horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir Umar Suleiman waxa uu ahaa kabtankii hore ee degmada Bondheer ee sanadkii 2015 isaga iyo xidigaga badan ayaa u soo rageliyay in degmada Bondheer ay waqti dheer kadib ku guuleystaan ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda u dabaal degtay hanashada horyaalka Soomaaliya ee degada sidoo kale xidigan ayaa u soo ciyaaray kooxda ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee FC Muqdisho ciyaaraha degmooyinka maasha Allah xiis aad iyo aad weyn baa leeyahay waa ciyaar uu qaarisan waday ciyaar ahaan degmada waan madan wiliga ilo doona mahlade walla ma shaa Allah degmada sanadkan ka fariinay maanta meel fiican gaarto mar fiican isma sida sanadka hor amal u dadan ikisi darmaad u dadan hor mar fiican oo rajaynaade ciyaar ayartu banooda kala duwan soo baxay degmada ma ku sheego ay ku habanaad intee badan ay ciyaaran ma shaa ciyaartu ay soo baxay ma shaa Allah adiga ku kala duwan ay dalka ciyaaran hadda kuwa ku soo baxay doona rajaynaa in maanta ku wax kala duwan iyo sidoo kale inuu ciyaarayna daawadayaal warbixintaas xuruufta badan aad aragteen waxay ku saabsaneed ciyaaraha degmooyinka oo furmi doona maalinta Jimcaha ee fowdin lagu soo heesaa iyo qaar ka mid ah xiligii sanadka hore ka soo baxay oo hadda ka ciyaara tartamada kala duwan ee dalka iyo ciyaaraha degmooyinka waxay ka soo faa'iideen ee shacabiyada ay ku yeesheen intaas ayaan ku soo gaabeynayaa barnaamijka xindaabka sportska waxaan u mahadcelinayaa laacibka hore kooxa Jinya Hagen iyo soo kale gobolka Banaadir kabtankii 2010ka iyo Yunis oo ah wari anima sportska wax badan ka qora barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Maxamed Xuseen Qalinle waxaa dhanka farsamada ka qaabeynayay Maxamed Xasan Buule halka farsamada barnaamijka dhanka kamaradana uu naga qaabeynayay Simon Tafeta anagoo isku duuban nabadiino.